galol samada jiro salkuna waror sayay ayan sabakula dasho abkaygu masuuli karo samada alanka kulana ayaa sakataagi fare adkay soo samir lahaw bilaha soonka ifare dilka raba inay ninkaas dilaanna ay booliisku wax rasaas dhaadhaafsadeen nimankii gaangiska ah soomaalida iyo carabta ahaa oo raba ninka inay dilaan halkan waa caasimada caasimada saddexaad oo waddanka Sweden. Xaalay Sweden waxa ka dhacay wax loo kala garan waayo dhulgariir iyo tsunami iyadoo lagu kala baxay gaal iyo muslim oo lagu kala adkaaday. Si yaroo fudud ayaa nin gaal ah oo fanaan sheeganayo ka soo jeeda waddanka Sweden uu u gubay kitaab qur'aan ah ama uu aflagaateeyeyba, balse waxaa mar kaliya la wareegay waddooyinka halbowle ah ee caasimada saddexaad ee Malmo. Malaayiin muslimiin ah oo ka soo kala jeeda shanta qaaradood ee adduunka kuna midaysan kelmadda laa ilaaha ila allah raacaya dariiqii rasuulka nebi maxamed sallallaahu calayhi wasallam ku walaaloobay diinta islaamka, iyagoo ay ka go'an tahay inay u hiliyaan qowlka ilaahay oo ay tahay hantida keliya adduunka ay ku leeyihiin. Way ka shalleeyeen, dhibaato xunna waa lagala kulmaye, iyadoo ganacsigii isu socodkii halbowlayaasha waddooyinka gebi ahaanba la jarayba. Waxaa gaaf wareegayay samada iyo arladaba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee xaaladaha ammaan darrada ka hortaga. Marka xaaladdu qaraarato, ayaa ammaanka xasuustaane marka xumaanta la samaynaya kama hortagaane. Sida la sheegayo, ninkan ka soo jeeda waddanka Sweden waa nin fanaan ah oo Swedish ah. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Sweden ay u fasaxday inuu kitaabka qur'aanka gubo, laakiinse xaalku waa xumaaday. Waxaa la arkayay malaayiin muslimiin ah kala midaba oo ka soo jeeda shanta qaaradood ee adduunka, balse ku walaalooba diinta islaamka iyo inay difaacaan kitaabka qur'aanka. Alla ilaahe, waa guul guul dhaaftaye aanini kala baxo muuqaalkan oo ila daawada. Soomaaliduna ha ka sahay qaataan iyagoo aan 20 milyan gaarayn. Isku diina isku midaba ayay habeen iyo maalin ishaystaan oo dintooda aanay u helinayn nebi maxamedna lagu hor caayayaaye. Bal aanini kala baxo kanalkana subscribe saara, muuqaalkanna sii sheer garee adiga ayaabi doonee. Galol samada jiro salkuna waror sayay ayan sabakula dasho abkaygu masuuli karo samada alanka kulana ayaa sakataagi fare adkay soo samir lahaw bilaha soonka. Xaaladda oo kasii daraysa waxaana dulmeeraysanahay diyaaradaha helikopterka loo yaqaano ayaana dulmeeraysanayo. Booliisku waa kuwa, booliisku waxay taagan yihiin magaalada, booliisku waxay taagan yihiin magaalada 1 kilometer baa inoo dhexaysa. Waa mudaaharaad ka socda magaaladan anaga degannahay. Mudaaharaadkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maanta kitaabka qur'aanka kariimka la isku dayay in ay ogolaatay dowladda Sweden inay ogolaatay in la gubo kitaabka. Saa awgeedii wixii islaam ahaa caddaan iyo madowba way soo baxeen. Carab iyo Soomaali diyaaradii dagaalka la dulmeeraysanayo waa kuwa. Xaaladda way kasii daraysaa, military baa hadeertaan ku soo biiray oo ayaga iyo booliiskooda isla socda. Jabiga xaaladda way dhanaan tahay, aad bay u dhanaan tahay. Dadkan aad u jeedaan magaalada, inkastoo habeen ay tahay, dad waxaa jooga aad dadyo aad u fara badan oo Soomaalidii magaalada caasimada saddexaad ku dhaqaneed iyo guud ahaan waa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Malmo. Dadka isugu yimid waxay isugu jiraan Soomaali, wax walba waa la burburiyey,
samafaraha birihiisa la labaxayo oo guriyaha loo qaadanaya wax soconaya ma jiro maasha Allah kelimada Ilaahay ee kitaabka quraanka kelmadiisa ciyaar ciyaar ma ahan ciyaar ciyaar ma ahan een islaamka Ilaahay asaga ilaalsado umadiisana adoomankiisana islaam baanahay anaga ka wakiil ah maasha Allah biyala afar dadku ay meeshatan een daqiiqad walba ilaa iyo 200 ilaa iyo 500 gawaari ayaa halkan mar jirtay caawana waa kaan een duufaanta dabeeshiisa socota marka xaaladda aad bay ugu sii dareysa waa Sweden waa Sweden waa waddanka Sweden gaar ahaan caasimadda saddexaad ee Malmo waxaan u jeedin waa wixii wadooyinka loogu talagalay een ay dadka gubeen maxaan ku raadayay een sidoo aragtay maanta wax meeshaan ka dhacay ya waxa ay imika soo soo gaaray diyaarado waa saa u jeedinbo halkan ba boolis ayaa soo saaray halkan taagan boolis halkan taagan noo taagan kuwii dhan ma saxaato may kuwii dhar aan ii sheeg aan maxaan ku raaday kuwii may kuwii kale ii sheeg ba gaariga madoowan gawaarida madoowan daanishku waxa ka meesha walaal dalbada oo daanishu gurmadka doonteen kelmad Ilaahay ma hadii daanishu wacelin kale ba aragno daanish ayaa la doontay daanish ayaa la doontay sheerto u qabta ciyaar ma aha kitaabka quraanka ayaa maanta la soo qaaday ee asxaabta beejka ku xiran kitaabka ayaa la isku dayay in lagu gubo dadyo hortiisa ee dad Soomaaliyeed iyo Carab halkan joogta iyo wixii muslim ahaa oo xitaa gaalada qaarkii ee cadaanka qaarkii ee diinta islaamka qaatay ayaa ka dhidhiyay oo ka hortagay ee uu qararay ninka saasay tahay galatan ciidan bay dalbadeen arimahani wax kale ka sii badan inay iimaanayaan waa la ogaa ee waa la ogaa waxaan wax ka daraynaa iimaanayaan saas awgeeda marka waxay dalbadeen een militar iyo een police militar iyo ciidanka gaarka ah ee dalayadaha ka booda ayay dalbadeen laakiin waxba laga ma qaban karay sababtoo ah een kaniisadana canshuurta ay muslimiinta bixiyaan kaniisada in lagu maalgeliyo een kii kelmadii diinta aan 2 bilyan ee ummadaha islaamka adduunyada ku nool diin iyo kitaab ay aaminsan yihiin in la gubana taasi waa laga dhidhiyay caawa maasha Allahu ta'ala biidhnillaahi alkariim takbiir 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 الله اكبر تكبير اي واحد جاب نفسك زي هيك wadadaan aad u jeedaan asxaabey wadadaan aad u jeedaan geedahaas waa idinku dhaweynayaa haddaad arki karteen inkastoo habeen ay tahay geedahaas hoostooda ciidan military ah ayaa jooga waa ciidanka daanishka ee Denmark xuduudka soo gudbay ayagana soo gaaray magaalada laakiin ayagoo hubaysan ayay soo habeysan kari waayeen dadkan tiradooda oo aanan dhameen 800 qofood ilaa 1000 qofood aanan dhameen ayay soo awoodi kari waayeen waxay taagan yihiin bartaas geedaha hoostooda gawaaridooda iyo beeraha ubax inaga dambeeyo ayay maxaan ku raaday meeshay joogaan maanta oran diyaarada ayaan dul meereysanayay hadda wax diyaarada ah hadertaan diyaaradii weyso wixii ku soo kordha iyo xaaladda saay noqonaysa waad ogaan doontaan Thank you.
freeway, freeway. Yeah, diga, diga, madam. Yeah, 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 yeah. Oh, Jaden. حالد وای کسی در ایسا. حالد وای کسی در ایسا. جویی که مسی سهل نه. جویی که مسی سهل نه. نیک مانت کتاب کسوا قاضی. آور ربع اینو گوبو. گرب ایالوگو سینه یی. عیدم بالوی یه ریوال ایلالی نه یی. لکن إلهي نسر جيسا وحا كدي دي مسلمين تودن كان كونول إي سومالي دا أنا قو اسكو دوبان هل كاسا او جدن واعيدن كي بوليس كي دانش كي ملتري كي دانش كي بوليس كي سويدش كي واي واكاي كامير دا مدبي او جدن لاربي كي غاري كي عيدن كي او جدن laarmiga gaariga ciidanka waa u jeedin lama oogo waxay ku soo maqan yihiin wax samafar shaqeynayo kaamirooyinkii dhan wax samafar shaqeynayo ma jiro kaamirooyinkii dhan waa la baxay oo anaga cunnay waan ku cashayni kaamirooyinkii wax walba dad boobi lahaa anaga siibanay Soomaalida ma sha Allah ya Arabta